በአፋርና በአማራ ክልል በተለይ ደግሞ በቅርቡ በደሴና ኮምበልቻ ዙሪያ ሲካሄድ የነበረው ውጊያ የመጨረሻ ምዕራፍ መድረሱን ለመግለጽና ከዚህ ጋር በተያያዘ መልእክት ለማስተላለፍ ነው። ሰሞኑ በአካባቢው ከፍተኛ ውጊያ መላህ ወይናሃ ደጋንካ ትግራጋ ደብረ ጽዮን ገብረ ሚካኤል አያ ወሃ ወካህለይ ሐላዳ የመርሐለዳ ዑላዴድ ኤ ደልከ ኢትዮጵያ ከታገን ሙደዳ ሐልከ ሰነ ሲዓጋ አገይነሳ وحنا دبرسيون قبر ميكاهيل او كلها اللي مقالة مقالة حرونتا مدح تويدا اي او فريسينكا كولي يهي او ورباهينتا او شاقاي ان دقال كي لغو كلاات كاذي قبيهان نها تنحالدو اي امو قطو ميد سوا افجر ميسا دبرسيون قبر ميكاهيل وحا او كاها اللي مرحالة دورة اما با الا ايو صد حالدود او كلادوان وميد كوباد وحا او كاها اللي aqabadaha hortaagan guud ahaan ba dalka Itoobiya iyo dhibaatooyinka haysta sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka iyagana waxa uu la hadlay guud ahaan ba dadka Itoobiyaanka gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Dese iyo goobaha kale ee haatan colaadu ay ka taagan tahay Debrasion Gabriel Mikael madaxweynaha maamulka Tigreega isagoo ka hadlayay gudahanba caqabadaha iyo dhibaatooyinka haysta dadka Itoobiyaanka ah waxa uu yiri Itoobiya iyada oo ku jirta marxalad wanaagsan dadku nabad ay ku wada nool yihiin wax dhibaato ah oo ka dhaxaysa oo weyn ayse jirin nolosha iyo horumarkana lala halgamayo ayaa kooxda Abi Ahmed waxa taladii dalku ay si khaldan u gashay gacantooda xilligaasi wixii ka dambeeyayna waxa bilowday naciib colaad is abaabul iyo hub isu aruursi waxa xigay weerarkii arxan darrada ahaa ee lagu soo qaaday shacabka Tigreega waxaynu ogsoonayn in dhibaatadii ka dhacday deegaanka Tigreegu ay noqotay mid taariikhda gashay waxa la xasuuqay guud ahaanba shacabka Tigreega intii la awooday waxa la burburiyay guud ahaanba kaabayaashii dhaqaalaha waxa la kufsaday gabadh kaste ama haweenay kaste oo Tigree ah waxa dalka lagu soo hoggaamiyay cadaw shisheeye waxa ka qayb qaatay xasuuqii Tigreega dalal waaweyn oo kamida dalalka sheegta in ay yihiin kuwa horumaray sidoo kale cadawgii soo jireenka ahaa ee Itoobiya ayaa meel kaste oo uu joogay waxa uu helay fursada waxaana noqotay mid ay si walba uga faa'iideysanayaan caqabaduhu ma dhamaanayaan dhibaatooyinka way sii soconaysa inta ay joogan kooxdan ahmaqa ah ee ku sugan arati kilo annagu uma hamuun qabno mana doonayno dhibaato iyo dhiig data oo dalkani ka sii socda waxa aan u soconahay waa xal u helida mushkiladda iyo dhibaatada la abuuray maanta Tigree waxa ka taagan dhibaato dad samee ah waana masiibo ay halis tahay in ay galaafato malaayiin dad ah waxa la diiday yahay dadkaasi inay noolaadaan waxa loogu talagalay qaar in lagu xasuuqo sawaariikhda iyo diyaaradaha iyo ciidamada fashistiga ah inta soo hadhayna ay gaajo u dhintaan balse taasi ma ayna dhicin waana soo afjari doonaa kuwa sameynaya ficiladaasi foosha xun horeyna u sameeyay dina akale isaga oo ka hadlayay madaxa maamulka Tigreegu xaaladda dagaalada ka socda guud ahaanba dalka Itoobiya siiba goobaha haatan ay ku loolamayaan ciidamada jabhada TPLF iyo waliba ciidanka dawladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadooda waxa cod dheer uu ku sheegay in gabi ahaanba uu soo afjarmay soona dhamaaday gabagabana maraya haatan dagaalkii dalka Itoobiya lagaga saarayay waxa uu ugu yeeray kooxda fashistiga ah ee uu hoggaamiyo Ra'iisul Wasaare Abi Ahmed Ali waxa uu sheegay in dhammaanba ay ku guuleysteen furmihii dagaalka jiidihii dagaal ee ay ku dagaalamayeen labada dhinacna haatan ay noqdeen kuwa dhan u dhacay waxana uu sheegay in ciidamada jabhada TPLF ay haatan ku guda jiraan sifaynta iyo qashinsaarka dhammaanba goobihii dagaaladu ay ka socdeen waxa uu sheegay in aanay jirin maanta cudud ballaadhan iyo waliba iska caabin xoog leh oo ay ka filayaan dhinaca Addis Ababa iyo kooxaha ka taliya waa sida uu hadalka u dhigay
waxana uu sheegay mar hadii ha tan gabagabada iyo gunaanadkii la marayo in loo baahan yahay in loo gudbo wajiga labaad ama marxaladda xigta oo ah nabadaynta iyo sidii guud ahaanba dalka Itoobiya dadkiisu ay ugu tashan lahaayeen Tigreega ayaa uu sheegay in ay qayb ka qaadanayaan xal u helidda guud ahaanba xaaladda dalka Itoobiya iyo marxaladda adag ee ay marayso waxa uu ku faanay in ciidamada jabhadda TPLF ay mar walba u taagan yihiin xasilinta nabadgelyada dimuqraadiyadda iyo xal u helidda mushkiladaha kala duwan ee dhammaanba dalka Itoobiya ka jira waxaana sidoo kale uu sheegay inay soo dhoweynayaan dhammaanba qoomiyadaha iyo bulshooyinka dulman ee doonaya in ay helaan xaqa iyo xuquuqda ka maqan ee ay ka dudsiyeen kooxda haatan fadhida aradki kilo waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Tigreega Debresion Gabra Mikaile. Dhinaca kale mar uu ka hadlayay magaalada Dese iyo guud ahaanba goobaha dagaalku haatan uu ka socdo ayaa waxa uu u diray baaq iyo fariin culus oo uu ugu sheegayo sida isaga ay ula muuqato xaaladda guud ee dalka Itoobiya gaar ahaan midda ka taagan deegaamadaas. Debresion Gabra Mikaile waxa uu shacabka ku dhaqan magaalooyinka Dese iyo Kombelcha u sheegay in aanay jirin wax dhibaato ah haba yaraatee oo ay kala kulmayaan ciidamada jabhadda TPLF waxaana uu ugu baaqay in ay soo dhaweeyaan ciidamada hoggaamiyaha ama madaxweynaha maamulka deegaanka Tigreegu waxa uu sheegay in ciidanka Tigreegu aysan jirin cid gaara oo ay bartilmaameedsanayaan amaba ay beegsanayaan sidoo kalena waxa uu cod dheer ku sheegay inaanay jirin wax aargoosiya oo ay kula kacayaan guud ahaanba shacabka dalkaasi Itoobiya marka dhabta laga hadlayana shacabka Dese iyo Kombolcha waxa uu sheegay in ay yihiin kuwa mar walba ay ugu baaqayaan nabad iyo in ay isdajiyaan waxa uu sheegay in kuwa isku deeya in ay shacabku magaalada ka qaxaan ay yihiin cadawga rasmiga ah ee dadka ku dhaqan gobolka Wallo guud ahaan waxaana uu ooga digay in ay maqlaan hadallada cabsigelinta walaac ku beeridda iyo khalkhalgelinta ah ee ay kula kacayaan kuwa doonaya in ay ka barakacaan dadku magaalada Dese waxaana uu sheegay in loo baahan yahay shacabku in ay ku sugnaadaan magaaladooda waxa uu yidhi ha ka bixina magaaladiina waa dhulkiinnii xaggeed uga qaxaysaan amaba aad uga cararaysaan deegaankiinnii waa meeshaad ku dhalateen ma jirto meel idiin dhaanta ha ka bixina ha maqlina hadallada kuwa doonaya in aad barakacdaan kuwa doonaya in aad balanbashaan kuwa doonaya in aad cadowgiinna u jabtaan hadalkooda ha maqlina ku sugnaada guryihiinna ilaashada hantidiinna dukaamadiinna iyo dhammaanba badeecooyinkiina kala duwan ma jirto sabab aad uga carartaan dhulkiinna guryihiinna iyo magaaladiinna aad jeceshihiin waannu soo dhoweynaynaa joogitaankiinna garab ayaannu idinku siinaynaa waxaanan ka shaqaynaynaa mar walba in aad ku noolaataan xasilooni farxad iyo badhaadhe ha ka bixina ayaan idin leeyahay magaaladiinna jooga oo iyada ku sugnaada waxaa kaloon idiin caddaynayaa ciidamada Tigreegu waa taageerayaan dhammaanba shacabka ku dhaqan magaalooyinka Dese Kombelcha iyo guud ahaanba goobaha ay la wareegeen miyaad maqasheen wax dhibaato ah oo ay ciidamada Tigreegu ka geysteen goobaha ay gacanta ku hayaan muddo dheer ayaannu maamulaynaa inta badan gobolka Wallo waqooyigiisa koonfurtiisa iyo dhammaanba deegaamada kale ee aanu gacanta ku hayno miyaad maqasheen wax dhibaato ah oo ay ka geysteen ciidamada Tigreegu maxaad u qaadanaysaan hadalka kuwa doonaya in aad guryihiina ka carartaan oo aad barakacdaan oo aad noqotaan qaxooti jooga waan idin taageeraynaa garabkiina ayaanan mar walba taagnaanaynaa waan soo galaynaa magaalada dhib ka geysan mayno ogaada midda waa dhammaaday dagaalkii ha cararina ha qixina ku sugnaada guryihiina
iyo goobihiina ganacsiga burcada iyo kooxaha qowleysatada ah ee doonaya in aad barakacdaan ha samaynina waxa ay doonayaan ilaashada hantidiinna cidina idinkama xigto magaaladiinna annaguna waannu idin taageeraynaa ee aan iskaashanno ka wada shaqayno amniga dhulkiinna iyo magaaladiinna iyo guud ahaanba geyiga aynu ku nool lahay nabad ayaan idinku baaqaynaa dagaalkiina waa dhammaaday ayaa uu ku soo afjaray madaxweynaha maamulka Tigreegu.